barta uu ilayska cadceedu ugu soo hor gaaro afrika waxaa ku taala obon waa magaalo saldhig u ahayd ilbaxnimo hore oo soomaaliyeed degelbaarayaasha iyo sooyaalyahanaduna isku raacsan yihiin in lasoo degay 16 qarni ka hor dhalashadii nabi ciise gumaystuhu wuxuu ula baxay magaca dante soomaalida maanta noolisay waxay u garan og yihiin degmada xaafuun ee gobolka bari waa jasiirad u ekey uu eebba ku galladay khayraadka kalluumaysiga iyo macaadin ay ka mid yihiin cusbada luulka iyo dhuxul dhagaxda deegaanku wuxuu sidoo kale leeyahay dhul daaqsimeedka oogada ah ee dul xaafuun horraantii qarnigii 20aad wuxuu talyaanigu xaafuun ka hirgeliyey warshad soo saarta cusbada taas oo tan iyo sannadkii 1910 ahayd isha koowaad ee cusbada dunida warshadda ayaa sannadkii soo saari jirtay milix gaaraysa 200,000 oo metrik tan mashruuca cusbada wuxuu ka koobnaa 2 dekedood jid tareen garoon diyaaradeed goobaha cusbada lagu beero iyo kuwa lagu warshadeeyo dowladda talyaanigu iskama aamaan halkan iyo soomaaliya halkan waxay ku soo gashay magac shirkad ganacsi oo la dhaho shooshita saliina waxay dadka u tuseen inay yihiin ganacsato inay dalka maalgelinayaan inay mataqaanaa deegaankan ku xirayaan caalamka dadkana ay shaqo siinayaan runtii wejiga koowaad wuu guulaystay ilaa 10,000 oo shaqaale ah ayaa halkan laysugu keenay lacag ahaan iyadu waxay ku kacday qiimo dhan 6.3 milyan oo liire oo waagee jiray 1916 ayay mashruuca ay bilaabeen mashruucaasi wuxuu socday maxaan ku raadaa muddo 15 sannadood ah ayaa mashruucu dhismuhu socday ujeeddadu waxay ahayd in milixda xagga lagu beeray la soo qaado sidaa daraaddeed meesha waxaa u dhexaysa bad baddii waxaa la saaray bridge layn wax soo qaada milixda oo keena iyo layn milix doonaya wayna isdhaafayaan waxayna ku shaqaynayaan maxaa ku raadaa electric daartaan aan idinka sheekeynaya bridge ballo waxay ahayd daarta maqaasiinka ah ee lagu soo shubo milixda iyona sii gudbisa oo u gudbisa sar halkaa ku taallay oo kaydka ahayd oo loogu talagalay in lagu kaydiyo maraakiibta intay maqan yihiin wax soo saarka warshadda cusbada ee xaafuun waxay howlgab noqotay muddo laga joogo 82 sano ka hor waxaase weli la dheefsadaa kaydkeedii cusbada oo ah kan ugu weyn xilligan guud ahaan geyiga soomaalida talyaanigu markii laga adkaaday dagaalkii 2aad ee adduunka wuxuu ka tegey cusbo badan oo kayda uu qaadi lahaa marka wuxuu sameeyey ilaa 30 buur oo buurtaas oo kale ah waa la dhammayn laayahay halkii buur keligiis walaa waxaan u malaynayaa ya buurka keligiisa 20 tan ka badan ayaanle maxamed muuse waa guddoomiyaha xogsatada cusbada ee xaafuun maalin walba isaga iyo saaxiibadiis waxay u soo shaqo tagaan tuurarka kaydka cusbada ee xaafuun waxaanu ka shaqaysanaa milixdaas goobatan hadda aynu joogno oo ah beertii ugu weyneyd soomaaliya ee milixda kaydkii weeye kano beertina waa taa aaggaas aynu joogno waa beerihii inkastoo aynu hadda beeruhu shaqeyn oo kaydkii keliya la isticmaalo halkaasaanu ka shaqaysanaa 120 qof weeye dadka ka shaqaystaa lama kala laha waa shaqo aad u adag oo jaf ma ah weeye haddii milixaas aad aragteen oo buurta noqotay oo waxa weeye qofku 12 maanti hadduu jafaayo uu wax yar ka jibin karo shaqadaas adag weeye godkaasuu mararka qaybtood wuu dumaa dad baa waxyeelo kasoo gaadhaa dad baa ku dhintay dad baa ku jajabay oo dhaawacaho haddeer muxuu hayayaal marka waxyeelo badana wuxuu leeyahay dubitaankaas ayse uu sabab u yahay aniga nafsidan maya waa beer beeruhuna waa wax soo saar waa lacag samayn weeye marka waa aad baan u naawelaynaa qolooyin kastoo noo timaada ama wax naga weydiisa waan u sheegnayo dhowr qolaan maxaa ahay qolooyin xataa tijaabo qaaday baa jiray marka markasta rajaanu qabnaa in qolo samayn doonto dhaqaale haysato fan gelinaysa inay noo iman doonto waa ku rajo weyna dad badan
ومعلن سنيرا كميدي هاي وحي آمن سنيهين إن مشروع عصبادة إيا حافون أي وجدو ينكلاو قرر عانيكو هسلا مانايين تليانو مركب برنامج كاس إساقا وحيو أهايد قبات وكو قبضو لكن نبتي هل كان وحيو كقوري جيري دهب قد هل كاكو يالو موقضة جاركو الكو كقوري جيري وحيو بدن كلب حجيري بيرالك وحلو يغان لؤلؤ سومالي دنا شقوين كاس وقبنا وكب حسن ملح ده سومالي دو شقانو كمالهين وغانشانو كمالهين تلانو كمالهين ومو وغان كرين وحلقة قبنا حافون وحي كمي ده هيد مغالو ينكي قبيهان بكو بربري بحسدي سوناميغا بشي ديسمبر الديرتي لبكوني أفر حافون تمانتا ومغالا عصوبة سونامي دي كدب ديب لويق للي إنكا ستومها دوينكي سومري بدون كود أي ديبوغا سوكب ستي حافون وحي قيب كتهي مغالا حيبادية دا سوماليياد سويال كودو فوقيهي اسبدالة دوايها يدروفوهسي أي شيقيان